Seminar socon doona muddo 2 cisha oo lagu qabtay hotel guleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa soo qaban qaabisay ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja, waxana loo qabtay saxafiyinta ka hawlgala social media ama wasaydiyada. Waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja, agaasimaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja iyo dhammaanba saxafiyinta ka hawlgala wasaydiyada ama social media. Ugu horreyntii waxa halkaas ka hadlay Salaban Cabdi Cali oo ku hadlayay saxafiyinta ka hawlgala websaydiyada ama social media-ha, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: Durustaydan horta Allah websaydiyada ama mareegaha ku jira gobollada kale ee xilashayaan gobolka Maroochydore iyo laftooda fariinta u diray waxay tahay dadka ka hawlgala mareegaha online-ka ama sawir-baahinta mareegahu mas-uuliyad baa la saaran. Mas-uuliyadda la saaran inagoo gudanayna waa inaan wax badan aynu ka fikirnaa oo aynu isweydiinaa. Sababtu tahay waxaan maanta u hadlayaa si tareen dhab ah oo aan ku metelayo boqolaal ka hawlgala warbaahinta online-ka. Sababtu tahay maalin walba waxaan dhegteena ku maqlaa, yacni waxaana rumaysan anigu, laakiin ay iga timi eed meel kale iga timi. Taasaa keenaysa markaa inaan dareen hadallo. Marka waxaan leeyahay war mas-uuliyad baa la saaran. Sidoo kale waxa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Yaxye Maxamed Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani. noqon lahaa mid qoraalka hadday tahay iyo hab dhahnaanka saxafinimo aan shaxay baa tahay mid runtii si sax ah warka soo tabiya hore u socon doonaa oo waxa si official ah u furi doonaa kulankeenan maanta. Haddii aan ku celiyo daaran sidii hay'adaha ama samareegaha iyo shabakadaha ka hawlgala Jamhuuriyadda Soomaaliland ay qayb uga noqon lahaayeen waxa ka beddelka ku socda amase xeerka ay soo jeegacanta ku haysay saxaafadda Soomaaliland 27/2004 si wax ka beddel loogu sameyn lahaa. Gunaanadkii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: Social media runtii waa aalad iminka warbaahinta casriga runtii hormuudu ah, hadday tahay website iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee warbaahinta social media loo yaqaano, oo maanta runtii halka aad taagan tahay qof walba uu gudbisa ama qof walbaba halkuu joogo ku siiya xogta deegaanka ka dhacaysa. Maadaama miisaanka leedahay runtii waxaa muhiima oo laga maarmaan ah qaranka Soomaaliya runtii inuu siyaasad cad ka yeesho sidii loola macaamili lahaa ama sidii wax loogu qaban lahaa wariyeyaasha ka shaqeeya hay'adahaasi warbaahineed ee bulshada. Ururka Soolja wuxuu beryahanba ka shaqeynayaa runtii sidii xeer dhammaystiran oo koobsada hay'adaha warbaahinta sida jaraa'idada, telefishinada iyo radioska iyo runtii social mediahaba loo sameyn lahaa. Marka warbaahinta kaloo dhan kulamaan u soo qabanay, dabcan qayb bay ka ahaayeen social media ama mareeguhu wariyeyaasha ka shaqeeya oo ay ka qayb qaateen kulamadii hore, laakiin kan waxaan ugu talagalay balbaahidooda gaarka runtii iyo shuruucda ay u baahan yihiin in aanu xeerka ku dabaqno oo aanu ku darno. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan noqotay in kulan gaar ah oo ay kaga duwan yihiin warbaahintii kale ma soo kulanay runtii maanta halkan aan ugu qabano muddo 2 cisha ah ay joogaan, isla markaana wixii talo iyo tusaale iyo tilmaana iyo wixii runtii ay u arkayaan sharciyan bayna ku aqoontahay runtii inay ku darsadaan social media. عبد الرحيم احمد مهدي كالسن تيفي هرقيسا.